adduunyadu waa maalmo inaad geeriyoonna waad og tahay waxaad kasbaysana waad ka tegi doontaa gurigaad dhistay waad ka tegi xoolaha iyo carruurta aad ka kasabtay waad ka tegi dumarka aad ku guursatay waad ka tegi jagada aad ku gaadhay waad ka dhici qabri baad geli ilaahay baadan hor istaagi tabaaraka wa tacaala maalinkaasaad ogaan doontaa waxaad shaqaysatay bal waxay ku tareen iyo waxaad ka heshay.